السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. جمعة ناكسن ميلكستو أتوكتان كشور نواد مركلة متكمدة برنامج شدينا نظار الشو ما انتوا جمعة تاريخ دونوا تضبع بشا أبريل سنة كالباكون يسدحي لباتن دوضي البرنامج كينا ما انتوا جمعة وحنو كغاها اللي دونا أرين مهيمة وقبصتي قدها ودن كان إنجريسك dad badan ayaa su'aalo ka keenay isweydiinaya sababta hadda dawladda waddankan Ingiriiska ay ugu soo beegtay in ay fariin soo direyso 23-ka bisha Abriil fariintaas oo dadka lagu barayo hab cusub oo dadka lagu sheegayo khataraha soo socda hadaba maxay tahay arintan maxaa keenay dadku inay arintan su'aalo badan iska weydiyaan ma waxaa laga baqayaa dunidan dagaal saddexaad inuu dhaco kadib marka dhibaato iyo gantaalo iyo hadii lagu soo rido ingiriiska in dadkoodii hadda ay sii tababarayaan miya haddaba sheekooyinkaas waxyaabihii laga qoray ayaan bal idinla wadaagi doonaa barnaamijkeenna maanta oo jimco ah barnaamijyadeenna soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya شركة حوالدة إليرادو سفاري ريميد حرون تيدو يوكي أذي قيدونو أونلاين بشهر رمضان داتك كونو اليوكي حوالدة وحي كدر سنة يان لعقلعان فضلن بوغو بقودة www.safariremid.com كدبنا كدورو رمضان 2023 إلا إيميكا وضمدا أي حوالدة كودري كرتو حكمدا كينيا، صوماليا، يوغاندا، جيبوتي، إثيوبيا، السودان، ساوث السودان، تنزانيا، إيو تركي. قيمهانا آد أيو أجبان يهي مركا لو إيغو شركتها كلا إيكا شاقية حوالدا. حوالدا وا أونلاين. واتا داوضا يلوحينو قدقا لنا برنامش كينا ماانتا أو جمعاه. سيدا أركيسان ماانتا والا صوت جمعايستي. وانفيلا يا أذيكونا إنا صوت جمعايستين ومساجد كاتمادين. وحان إذن الله يهي رسون كالا إذن بركيو. جمعينا الله إذيكا أقبلو صنكنا الله إذيكا أقبلو ملكستو أدجوكتان وإذ السلام يا مركلي هذا بدأ وضي البرنامج كينا قيبتان وحي نكو إيغينا أرين آد مهيمو أهرنتي مركان وحيا ببادن أن أخرين أي باوحان أركي وحيا ببادن دوندان إني سوب حيان أدون كان أدو تشيدان مالين والبا مرحلات بو إسو بدليا وناك يهر مر iyo nabadgelyo sida loogu socday hadda gadaal gadaal baa loo soo socdaa adduunyadii cabsi dagaal qataro waxa ay maanayaan hadaba intii aan barnaamijyadan wadnay ay ahayd markii ruushku uu dhowr jeer u hanjabay dalal dhowr ah oo uu ku jirto boqortooyada ingiriiska waliba ingiriiska hanjabaadii ugu weyneyd ayuu ku sameeyey wuxuu leeyahay ingiriisku waa jasiirad badaa ku wareegsan ayada dhan gantaalaha aan haysano ee baddaas haddaan ku dhufano sunaamiga ay kiciyaan ama badda hirarka waaweyn ay kicin doonto ayaaba jasiiraddan dhulka la degi doona haddaba hanjabaadahaas meel kastay ka socdaan nukliyara la isugu hanjabayaa adduunka waataad ogeydeen muxuu ahaa jeega xeerka iyo maraykan iyo waxa kala haysta wuxuu leeyahay meel kastaan ku ridaa ruushku wuxuu leeyahay meel kastaan ku ridaa neeto waxa leedahay carsoo rida haddii kale waa idinku ridaynaa marka adduunyadu marxaladaasay gashay ilaahay khayrah ka dhigo allahu sahal umurah alirada marka hadaba marka sheekadeenaan u soo noqono waddanka ingiriiska maalmahan dadku waxay isla dhex marayeen war ka soo baxay dawladda ingiriiska warka ka soo baxay ee dadku ay isweydiinayaan dawladdu warkan ma soo saari jirin waxaan lagama isticmaali jirin waddankan xaaladaha adduunka oo isbedelaya dagaaladan waxa kan ma waxaa laga baqayaa in ingiriiska la soo weeraro ma sidee wax u jiraan buuqaasa dhacay haddaba dawladdu marka maxay sheegtay aan idin tuso
بوغا اي دولادة انجريس كلادا هاي ارين تالوغو دابا عاي او داتكو آد اوغا شاكي سيهيل هادابا دولادة انجريس كاسيدا دار كيسان بيج كيدا وحا لوغو دابا عاي اوغا سيسيدا دك دكا وا اديغا دولادة يوكي كاس او كاغا ديغايا هادي اي جيرتو قطر نولاشا كدو حالات دك دكا تلفون كاغا غعانتا اما تابلت كاغا ayaa heli doona digniin leh talo ku saabsan sida aad ammaan adiga u noqon karto hadaba digniintan waxay leedahay waxay soo baxaysaa ahadda 23ka abriil 2023 saacadda UK marka ay tahay 3da galabnimo way marka dadka waxba u soo dhici doona 3da galabnimo UK time farriin baa telefoonkaaga ku soo dhacaysa ama laptopkaaga systemka waddanka oo dhan shirkadaha telefoonada iyo waxa dhan internetka kulli waa la geliyay qofka marka 3 pm telefoonkiisa sida uu u dhawaaqi jiray si ka duwan u dhawaaqaya ay intu siyo isla video aan ka soo qaaday muxuu ahaa dawladda farriinta ay rabto inay soo dirto aan idin tuso qofka telefoonkiisa sida uu noqorayo telefoonka uu ku cabsi gelinayaa waxyaabo guduuda iyo qatar iyo waxba kuu soo shidaya aan aragno marka video yar oo arrinta aan ka soo xigtay waatana farriinta markay kuu soo dhacdo marka calaamada okayga taabane alarmigaasa yeeraysa maqlaysid waa tahay marka 23ka abriil way dhowdahay marka fariintaas ujeedka laga leeyahay marka dadku way ku wareereen dadkii dowladdu laakiin waxba ay tilmaantay waxay tiri waxyaabaha khataraha sida duufaanada iyo dabaylaha iyo waxaas iyo dhulgariirada iyo kadib waxay tiri iyo wax kastoo khatarka dowladdu de dadka macabsiinaysa mug gantaalaha iyo madhahays laakiin dadku way sawiranayaan dadku ayagu maangaab maaha caqli leeyihiin dadka waxaan mar hore lama isticmaali jirin markii hadda adduunka heerkaas uu gaaray waddankan dhulgariiro waa iska dhidhici jireen kuwa yaryar dabaylo waa iska dhici jireen systemkan ingiriisku interest kuma ahayn laakiin hadda waa la dhaqangeliyey systemkan sidiisaba waxaa leeyahay waxaa isticmaala waddanka holland iyo waddanka jabaan iyo way isticmaalaan laakiin ingiriiska hadda sababta uu isticmaalayo waxaa leeyahay adduunka khatarihiisi yaa batay maxaa dhici doona marka haddii ilaahay ma keenee dagaal adduunkan uu ka dhaco oo ingiriiska lasoo weeraro dee gantaalaha marka ay soo baxaan satalaajyada oo dhan baa sheegaya marka gantaalka soo socda waa la ogaan karaa gantaalka waxaa loo sii diyaarsadaa marka gantaalaha ka hortaga gantaalaha ka hortaga intay diyaargaroobayaan ay ka hortagayaan dee waa uu soo soconaa waqti uu soo qaadanaa ruushka laga soo rida camal ama kuuriya ama meel kale waqti uu soo qaadanaa marka waa la ogyahay marka fariintan baa dhacaysa marka qof walba telefoonkiisa iyo ipadkiisa iyo tabletkiisa wixiisa ugu soo dhacaysaa war iska jir howl baa jirta ha la cararo undergrownada ha la galo meesha kugu dhow god gal meesha saas gal waxaas gal marka fariinta ujeedka ugu weyn dadka qaar waxay ku fasirayaan waxay leeyihiin waa cabsi laga qabo dagaalka soo socda ee saddexaad in ingiriisku uu ku sii tababaro dadkiisa haddiiba ay wax badbaadayaan oo ilaahay uu badbaadinayo in marka ay fariinta markay helaan loo sheego la yidhaahdo waxaasaa dhici doona hala kala dhuunto qof walba marka meesha ugu dhow underground oo dhulka hoostiisa iyo meelaha tareenada iyo meeshuu geli karuu galaa waxyaabaha kale waa iska caadi musiibooyinka rabaaniga dee maanta dabaylo waaweynaa dhici doona roobabaa di'i doona
daadada soo rogman doona dhul gariira yar yar la dhici doona iska jira kaas waa iska caadi normal ingiriisku waxaas way ka dhici jireen fariimahan ma jirin laakiin hadda dadku waxay macneynayaan fariimaha kan inay xiriir la leeyihiin isbeddelka dunida ka socda hanjabaadaha dunida ka socda nukliyeerka la isugu hanjabayo dowladahan isu hanjabaya marka alcumuum markaan isku soo duubno waxaan aragnaa ififaalo aan wanaagsanayn adduunkan wuxuu u sii socdaa dagaal ilaahay laakiin qadartiisu meelay taallaa wixii ilaahay qadaro ayaa dhacaya annagu dagaal ma jeclin laakiin adduunyadu siday u socoto qof walba waa diyaargaroobayaa hubool meel dhiganayaa sistamuu diyaarsanayaa dadkiisu wax ugu sheego kanuu saanu samaynayaa qolo walba waxbay diyaarsanaysaa diyaargarow dagaala lagu jiraa isbahaysiyaa samays maaya qolow dowlada isu tagaaya dowlado kala meel kale tagaaya ciidamaa meel la dhiganaya guu waxbaa la kala samaysanayaa ma garanaysaa marka hawsha adduunka halkaasuu maraa daawadayaal qaybtan maantoo jimco aanu kaga hadlaynay digniinaha dowladda ingiriiska iyo falcelinta dadka ay ka bixiyeen iyo ujeedka laga leeyahay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa mar kale waxaan idin leeyahay akhyaartana daawanaysa jimco wanaagsan barnaamijka sheergareeya like sara meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ramadaan mubaarak haddii alla idmo aan waqti helno barnaamijyo kale ayaan soo gelin doonaa intaa aan mar kale kulmayno nabadgelyo.